kamishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa gobolka saaxil ka bilaabay diiwaangelinta codbixiyeyaasha guud ahaan 14 goobood oo la qoondeeyay. Guddiga kamishanka ayaa kormeer ku sameeyay goobaha heer degmo iyo heer gobol ee laga qaadanayo diiwaangelinta si ay u ogaadaan shaqooyinka ka socda. Gudoomiyaha kamishanka degmada Sheekh ayaa ugu horeynba guddiga kamishanka sharaxaad ka siiyay sida deegaankaas hawshu uga bilaabantay. Kolay hawshan aynu ku jirnaa waxa weeye waa diiwaangelintii codbixiyeyaasha. كرميركي ديوان كنت عد بحياشة مركا كلي نوحا نصامر ناي مقادة الشيخ وحا نقصامر ناي كمشنيركي قويدية قرن كمشنير فاضمو يقدم يقبلك وحا نقصو بحناي سو أما بحناي حقا يد سوق صدان سو أما بحناي سوق صدى كل كرميركي شغل سيفي عم بيوغا سعطا سيفي عانو وحا اللذي كمجران مقادة الشيخ قديه دا يدنا سيدو كلا سيفي عم بيوغا سعطا وحا نبي مجران wax kasta waa okay maasha Allah dadkana waxaan ugu baaqanaa inay kaarka isdiiwaangeliyaan qofkii hore u qaatay kaarka qofkii kaarka hore u qaatay inaanu mar labaad aanu ku cishanaan is oran duplicate buu ka noqonayaa uu ka gubanayaa gudoomiyaha commissionka gobolka saaxil xamud cali maxamuud iyo faadumo ismaaciil oo yana kormeeray qaabka diiwaangelinta gobolka uga bilaabantay ayaa yiri waxa si toos ah uga bilaabmay duba furista diiwaangelinta codbixiyeyaasha dhammaan 14 goobood ee gobolka saaxil ka koobnaa saakasi toosaba igu bilaabantay alxamdulillaah hadda waxaan joognaa goob ka mid a goobaha waxaanu kormeer ku soo marnay maamulka gobolka komishineerka iyo annagoo maamulkii komishinka gobolka ah goobaha iyo siday u shaqaynayaan alxamdulillah si fiican bay u shaqaynayaan dadku way isdiiwaangelinayaan safarkaygu saaka wuxuu daarnaa bal kormeer sidai hawshii diiwaangelintu uga socoto guud ahaan gobolka gobolku aad iyo aad buu wanaagsan waxaanu kormeer ku soo marnay saddexdii goobood ee berbera waxaan soo marnay oo kale laaleys waxaanu soo marnay oon ugu nimid guddoomiyihii degmada Sheekh oo aad iyo aad halkan ay si fiican uga socotay wax dhiboo kalena aanay ka jirin haddana imika waxaan usoo baxnay usoo ambabaxnay safarka kormeerka suuqsada oo ka tirsan degmada Sheekh waxaanu nagu hoggaaminayay oo degmadii naga soo raacay guddoomiyihii degmada guud ahaan aad iyo aad bay u fiican tahay habka diiwaangelintu walow maanta la bilaabay haddana aad iyo aad bay u fiican tahay waxaanu rajaynaynaa in dadka suuqsada degan iyo dadka gobolka saaxil ahaan dhammaan inay isdiiwaangeliyaan bara saabka gobolka saaxil iyo taliyaha qaybta booliska gobolkaas oo wafdiga commissionka la socday ayaa yana soo dhaweeyay qaabka ay gobolka saaxil uga bilaabantay hawsha diiwaangelintu mahad faarax telefishinka caalamiga Carlson TV magaalada Berbera ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.